madaxweyne ku-xigeenka galmudug Cali Daahir Ciid oo qaabilay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii dalka ay u qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ka qaybgalaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug, ayaa sheegay in guddigu ay wadaan dadaallo dheeraad ah oo ah sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho. Ayuu sheegay in haddana loogu baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid si nabad ah uga dhacda dalka. Waxaan rabaa dardaaran yar in aan halkan idinkaga jeediyo. Mas-uuliyad weyn baa idin saaran. Xaqiiqdii galmudug keliya ma ahne, Soomaaliya oo dhan mas-uuliyad weyn baa idinka saaran. Sida doorashadan aad u qabataan na taariikhda idin xusi doonta xaqiiqdii. Wadanku marxalad wuxuu marayaa kala guura, aad khatar u ah inaad kalsooni abuurtaan dhinacyada kala duwan, maamul goboleedyada, dhammaan howlaha aad wadaan in ay kalsooni iyo cadaalad ay ka muuqato, inaad ku dadaashaan si doorashadan ay u noqoto doorasho lagu guuleysto oo Soomaaliyana ay mataqaana waji cusub oo barwaaqa ku gasho. Ilaahay ha idin fududeeyo howlaha weyn ee idin saaran. Annaguna mar walba garabkiinaan taagannahay. Waa ogahay marxaladii aad ku jirteen bil ka hor waad ka soo baxdeen, marxalad cusub baad gasheen. Haddii howlahan aad dambaysaan muddo 2 bil kadib, meelihii aad ka timaadeen kuma laaban kartaan xaqiiqdii. Waa culays weyn. Dabaqadii aad ku jirteen waa ka baxdeen dabaqad kale aad gasheen. Marka iyadana Ilaahay hadii yiraahdo madaxda naga sarraysaba iyo dhammaan inta ay quseyso, waxaan rajaynaynaa ama aan gaarsiinayaa ama aan ku doodaynaa in 100 iyo waxa la jiray guddigan ah in mataqaana il gaara lagu fiiriyo oo marka danaha guud laga dhammaysto oo hawsha doorashada markay dhammeeyaan inaan la dayicin xaqiiqdii. Waa soo aragnay guddiyadii hore qaarkood baa mataqaanaa naftooda ku waayay, qaarkood baa lagu dhibaateeyey. Deegaanada galmudug ayaa la filayaa inay ka bilaabdaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland lagu qabtay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Zikriye Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, Warbaahinta City.